guud ahaan shacabka reer Soomaaliland ayaa hirti hore waa bari u dareeray doorashada madaxtooyada Soomaaliland oo sanadani ku tartamayaan saddexda musharax ee ka kala socda xisbiyada kulmiye wadan iyo cid waxana goobaha lagu talagalay in lagu codeeyo tiradooda gaaraysa guud ahaan ba Soomaaliland 1424 goobood iyadoo la arkay dadweyne kala duwan oo safaf dhaadheer ugu jira goobahaasi xarunta hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland Cabdul Qadir Iimaan Warsame ayaa ugu horeyntii saxaafadda ugu warbixiyay doorashadani sida ku bilaabatay iyo sida uga socoto guud ahaan dalka waxaanu yidhi inaanu maanta oo isniin ah si nabadgelyo ah si amni ah si qarankanu uu tusayo adduunweynaha indhihiisa uu tusayo wuxuu qarankan u qabsaday 25 sannadood ee lasoo dhaafay maanta waa milestone waa taariikhi waxaynu gelaynaa taariikhda Soomaaliland waa maalin ku suntanaan doonta inaynu gallo doorasho hufan hannaan wanaagsan leh laga daacad yahay hal qof iyo hal cod ah xor ah xalaal ah qofna aan la jujuubayn qofna aanu lahayn badi qofna aan laga badsanayn dhinacooda musharaxiinta cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro injineer faysal cali waraabe iyo muuse biixi cabdi ayaa iyaguna aragtidooda ka dhiibtay waxaana yidhaahdeen anigoo ka mid a muwaadiniinta soomaaliland ahna musharax madaxweyne cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galay anigoo muwaadin ah codaynta doorashada oo hadda soo codeeyey khadkii aa ku codeeyeyna waa ka fartayda ka muuqda waxaan u rajaynayaa shacbiga Soomaaliland inay si nabadgelyo ah iyagoo ixtiraamaya shuruucda aynu dhigannay ciidanka ammaankana la shaqaynaya inay si nabadgelyo ah ku codeyno waxaan shacbiga leeyahay nabad ku codeeya nabad ku codeeya muwaadin kasta xisbiga doona ha u codeeyo waxaynu ku tartamaynaa tartan xor ah oo xalaal ah insha allahu waxaan rajaynayaa inay guuli noogu dhammaato inagoo abaar ka soo baxnay ayaynu doorasho qurux badan oo jaraadka qaarkood ay ku tilmaameen adduunka doorashadii ugu qurux badnee dalka adduunka in ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala doorashada ka bacdi kow iyo horta ilaahay subxaana wa tacaala nabad inagu dhaliyo oo ilaahay kuwa caqliga ku soo celiyo kuwa qabiilka iyo hebel jeclaysiga ilaahay inuu niyadooda uu soo hagaajiyo laba inuu ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka aan soo saarnay aynu dooranay aynu kitaabkan dalkeeya ku xukumaynaa diinta islaamka iyo sunnaha rasuulka kitaabka ilaahay inuu ilaahay guusha siiyo maanta anigu dadka waxaa la qaybsanayaa farxadda iyo dareenka sare codbixiyaashu ay ku dooranayeen madaxda dalka maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dareenkaygu wanaagsan yahay dadka codaynayana aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa waxaan ku hambalyeynayaa dulqaadka safka ay taagan yihiin cadceedda si ay u soo kalaheen dhallinyarada shaqaynaysa waan hambalyeynayaa da'da yar ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee ilaa xuduudaha nabadda inoo xidhay ee inoo ilaalinaya goobaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qolada miidiyaha oo maanta aad iyo aad u abaabulan oo si wadanimo u shaqaynaysa iyagana waa mahadnaqaya soo koob Soomaaliland way si wada mahadnaqaysaa ilaahayna wanaag bay ka doonaysaa insha allaahu waxaanu dooran doonaa madaxweyne cusub saddex murashaxabaasi ayaa jooga kii soo baxa waa hambalyeynaynaa annagoo waxaan isleeyahay dhammaan codka u badan waad heli doontaa intiinana waxaan ka rajaynayaa inay codaysaan waraaqad yar in turtaan intiina taagan ma yaridine kuway maqlayna waxaan leeyahay codka igu rooraada isla goobtani waxaa soo gaadhay madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo oo ka codeeyey waxaana ka warbixiyaa fayeenka madaxtooyada Soomaaliland Xuseen Aadan Ciiga Dayr waxaanu yidhi anigoo ku hadlaya afkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan halkan uga caddaynayaa in ay si fiican u socoto codbixinta dowladda Soomaaliland ka socoto maanta madaxweynuhuna wuu codeeyey sidoo kale warbaahinta waxaa la hadlay qaar ka mid a madaxda kala duwan ee reer Soomaaliland waxaana ka mid ahaa doctor Isa Adna Aadan oo ka warbixisay doorashadani iyo sida caalamka looga arko waxaanay tiri sidaa aad u soo baxdeen haddii aad tihiin muwaadiniinta Soomaaliland waa dhoolatu sida u yaalla weeyaan waxay tusaysaa adduunka in aynu Soomaaliland ay ka suuro gasho wax dalal badan oo Afrika ka suuro geli waayey
وحكي سورة قالوا أي دل كان ينشر كنا هاي إسوماليا دل كي تليانو وجميسين شري مركي هراء وحيتو سايسا دل بدن أو خرش بدن لقليي أو عيدا ما بدن لقليي أو سو البلق عن لوجسيي إن أي أنت يا إن أدو أي سمين كروين وحما أنت الله عضينا يا ماها حزبيو ماها شخصيات وحما أنت الله عضينا يا سومالي لاند شريتان كسومالي إن أي سومالي أنت هاي دل حرة أو شرة أو كمذا عالم كأدونك وحد كله يسكبد دلي دورشون كيو هري وحبي الله بذاكار لكن سنية ده موادرين تو أهل كذي ويكسي في عن تهاي وحد كله يسكبد دلي وحويان دورشوا إير النجير الرقتي أو أباره أو جدي النجير الرقتي لكن سنية ده إيو دل شعيلك إيو شعور تضدك الصومالي لاند وح أصي كرموي وح ما كمدعين وحن مانت الغفانو أي مانت الصومالي لاند كدعية وحن دون يا سيدا قروح ذا بدن أي نوجو صاب حني إن وما دون هدو تمر كتيرد صاب حدو قف كهلا لو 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 هم بلي أيو يدون سوى نعكسنا قروح بدن الشرف له قف كهلا نلوجو هم بلي أيو كوا ويانا أي هو هم بلي أيان أو أي أخاتان أي هو عبد الخالق عثمان وحن كرمرياش جوب تشوياش دلدا أي رود كبه بين الصوصف أمام محل هذا الرضا بالشدة مركا شعورتي آدي آد بيو فرح آدي آد بان محايدو فرح سنهي سومال لان او الاركا سيدو اي دورشودو قد عيساسي نبضا او آن محالا إلاه هاد آن دعي وح خلخلا اما محالا وح أمن درئي ووح لغفاني كرو والسومال لان لان كرو وحي قادي خورمر لغو تلابسان كرو وح حقا ديمغرادية دا وح إن نبض لغو سو دريرو وان نبض لغو عدييو إله سورقلي أياه إله محلي والله مهنقو waxaan hanbaliyeynaya dadka abaabulan ee kala duwan ee muwaadiniinta ee codkooda dhiibanaya ciday doonan hawo codeeyaan in laakiin labad nabad lagu codeeyo oo midnimo lagu codeeyo oo shacabnimo lagu codeeyo oo wadajir lagu codeeyo ayaa ka muhiimsan Soomaaliland iyo dadkeeda iyo dalkeeda iyo calankeeda iyo ciideedana ilaahay waxaan uga barayaa bashbash iyo barwaaqo oo maalin taariikhiya waa maalin qulubteena ku taala ilaahayna hayno doorma dooran karne kana dhaqi kareyna wadi kara intii lagu jiray safafka dhaadheer telefishinka Star ayaa la kulmay qaar ka mid ah dadkii kala duwanaa codadkooda dhiibanayay waxaana yiraahdeen aniga aniga qofkii labaada waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in codkayga si kalsooni u soo dhiibtay oo aan musharaxayga u soo codeeyay waxaan aad ugu faraxsanahay oo labaad sida nabadgelyada ah ee degan ee Soomaaliland ugu soo baxday doorashada kalsoonida sida muuqato ay u codeynayaan waxaan ilaahay ka rajaynaynaa in nabadgelyo iyo xasilooni iyo deganaan ay noogu dhamaato ayaga waxaan ku bilaabay Axmed Maxamuud Muuse waxaan iga saaka lixdii barkii iska eeriyada meel dhow oo dhibaato weyn igu may qabsan imikana si fudud baa lii sii daayay si fudud noo socday si wanaagsan ayuu socotaa sida loo qorsheeyay nidaamka ay ilaa hadda ay u socotaan si aad u heersareysay weey runtii xagga nabadgelyada xagga dadka safafka way ilaalinayaan iyo dhamaan guud ahaan sida loo shaqeynayo aad iyo aad bay raali gelisay runtii aad baan ugu faraxsanahay in aan leenka ka mid noqdo aan leenka dadka codaynaya noqdo anigoo waliba soo qoracan oo cadeeda xamilaya lixda habeenimada deegaanka san joogana waanan codaynana Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.